kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa telefishinka shabeelle qodobada aan wararka idinku haynana waxa ay kala yihiin taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday tirada rasmiga ah ee dadkii shalay ku dhintay iyo weerarkii X control afgooye taliyuhu waxa uu sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen 79 ruux tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen dowladda turkiga ayaa diyaarad siday shixnad daawo ah iyo dhaqaatiir waxay u soo dirtay magaalada muqdisho taas oo ah gurmad loogu talagalay dadkii shalay wax ku noqday weerarkii gaariga qaraxa ee X control afgooye diyaaraddan soo gaartay xamar ayaa saaka sidoo kale qaaday garoonka aadan cadde dhaawacyo ku sugnaa dowladda ayaa magacowday guddiga gurmadka oo la socon doona xaaladda dadkii wax ku noqday weerarkii X control afgooye ra-iisul wasaare xasan cali qayre ayaa booqday xarunta guddigan si uu u dhageysto warbixin qoysas ayaa weli nolol iyo geeri midkoodna aan ku hayn eheladooda oo loo badinayo inay wax ku noqdeen weerarkii shalay iyadoo dhanka kale uu jiro jahwareer la xiriira in si cad aan loo kala garan karin maydadka qaarkood siyaasiyiinta madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaradka ayaa ka tacsiyey qaraxii shalay iyada oo dhanka kale dhaliil ay u soo jeediyeen hannaanka dowladdu ay u maamusho amniga sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa ka tacsiyeyey hase ahaatee dowladda ugu baaqay in ay la timaado siyaasad hufan oo amniga lagu maamulayo qoys dhaqaale ahaan itaal daran oo ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa ka codsaday maamulka puntland in uu farageliyo arrin aabbahood uu ugu xiran yahay magaalada boosaaso aabbahan ayaa u xiran lacag lagu qiyaasay $12,000 sida ay leeyihiin gabdho u dhalay wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn daawadayaal sannadkan 2019 ee gabagabada ah ayaa noqday kuwii ugu dilka badnaa dalka maraykanka dadka lagu dilay dalka maraykanka sannadkan gabagabada ah ee 2019 ayaa ah tirada ugu badan sida ay sheegeen cilmi baarayaal warbixin ay si wada jira u soo ururiyeen wakaaladaha wararka ee Associated Press wargeyska USA Today iyo jaamacadda Northeastern University ayaa lagu sheegay in dalka maraykanka ay ka dhaceen 41 dhacdo oo toogasho sannadka 2019 kuwaasoo lagu dilay 211 ruux dibadbax looga soo horjeeda duqeynta ruushka ee gobolka Idlib ee Suuriya ayaa ka dhacday dalka Turkiga boqolaal qof oo bannaanbaxaya ayaa iskugu yimid qunsuliyadda ruushka ee magaalada Istanbul dadkan oo iskugu jiray Turki iyo Suuriyaan ayaa ka dibadbaxaya duqeynta ruushka uu ku lugta leeyahay ee gobolka Idlib ee dalka Suuriya guud ahaan daawadayaal warkaasina waa naga intaas.